xildhibaan aaminaha cilmi fariid badeed ayaa si rasmi ah loogu dhaariyay xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada Soomaaliland taasi oo u baneeyay ahun marxuun xildhibaan Noor Cismaan Guuleed Warsame oo ka tirsanaa xildhibaanada xisbiga uu cid uga soo baxay gobolka Awdal Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maxkamadda sare ee Soomaaliland u soo gudbiyay 30kii bishii Abriil codsi ay ku dalbanayaan in loo dhaariyo Marwo Aamina cilmi fariid badeed jagada ka banaanaatay golaha wakiilada Soomaaliland si ay u gudato waajibaadka shaqo ee dastuuriga gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha gudiga cadaaladda ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali ayaa dhaariyay Marwo Aamina cilmi fariid oo maanta laga bilaabo kamid noqonaysa xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland dhaarintaasi kadib gudoomiyaha Aadan Xaaji Cali ayaa la dardaarmay xildhibaanada inay qaranka ugu adeegto si daacada waxa xusid mudan in xildhibaan Marwo Aamina cilmi fariid inay kamid tahay xildhibaanadii saddexaad ee taariikhda Soomaaliland ee kamid noqota golaha wakiilada Soomaaliland golaha wakiilada Soomaaliland ayaa hore wax uga madnaa kuraasta haweenka balse waxa la filayaa inay buuxin doonto kaalinta ku banaaneed haweenka Soomaaliland taas oo ay hadda Aamina Fariido ay sida shumaca uga dhaxifi doonto golaha wakiilada Soomaaliland oo 18 kale ay yihiin rag Xamse Xayid Rokalanta afka Soomaaliga CBA TV. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها